ku dhasheen ba marka waxaan idin sheegi waan soo hawooday kursigana aan u soo hawooday maanta anaka madaxweyne ka hadaan ku qadaraa kala baas qadaysa waxa hadda ruux qolo wax ka wata male la bari markay meel kale aado faraha si taagi doonta warka hal kala soo MCA baan rabaa iyo MD un intan ku eeg un saangur iyo balambala u dhahay waxa weynaa in la hor harsanayaan lagu burburin ayadana damac ee faraha badan yaanu ku burburinay waxa weynaa ee aan gacanta aan ku hayno aan galaana maro hadii lagu talyaa maxa ku yalla oo nin kaloo madaxweyne ka noqdo arrintaana ha la fiiriyo waa midda labaad in idiin sheegi qof nin jacays waa la keeni karaa laakiin midda weyn ee lawada harsanaya waxay la geysan hadda intaynaba hadda hoos taagan ninna wuxuu rabaa laanta intuu goosa inuu riyo yar siyo hadda meesha kaba dhaafo intan inay hirgeso ay dhaaro ba imaatay rabtaa meesheinna muxuu fiirinayaa maalinta halaha yaray uu qaadanayo iskood jira ilaa baaq jira dhowr geel xariisnaa uu gobolaha u tagay ninka u weynaa meesha ee lasoo dareeriya ku nool hoos nool tii meesha oo maray biyaha la waraabinay baa hoos nool markii aad meesha ka fiirisaa maanta xiisa wax baan rabaa intaan dhoho waxaan guna u booda aan dhoho aan burburiyo halka waran meelaha cooda oo burbur meesha ayaa intaas oo kale miskiin oo mishaar qaar ku taasay intaasaan rabinaa idiin soo joodiyo iyo hawadaas waxaan iga gashay waan idiin imaan doonaa habeen aan bari doonaa oo qaas qaas baan u hadli doonaa marka walaalyaal saasaan waanisaan kusoo dhawaanaysaan.